maamulka gobolka banaadir ayaa dadka baahiyaha gaarka ah qaba guddoonsiiyay gawaarida loogu talagalay dadka curyaaminta ah. Wariyaheena Safiic Ismaan Cabdulleh ayaa inoo ambaqaaday sawirkan. Boqolkan ruux ayaa ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba oo laga kala keenay degmooyinka gobolka banaadir. Waxaa lagu guddoonsiiyay kuraasta ay ku socdaan dadka naafada ah. Waxaa deeqdaas ugu deeqday dowladda Sacuudiga iyadoo ay ku wareejisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, wasaaraduna ay si toos ah ugu soo wareejisay maamulka gobolka Banaadir si ay ugu doonsiiyaan dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Dadkan ayaa isugu jiray dad waaweyn iyo caruur. Sidduwaha wasaaradda caafimaadka ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa maamulka gobolka Banaadir u mahadceliyay. Sharaf weyn ay noo tahay runtii maanta inaan aad markhaati uga noqono gobolka Banaadir isxilqaanka gaarka oo iska xilqaamay in uu soo ururiyo xanaaneeyo daryeelo uu ka warqabo dadka baahiyaha gaarka qabo iyo sidoo kale dad kale oo cuduro kale oo kuwa cudurada lagu dhasho oo halkan aan ugu imaanay ee qaba. Waxaan aad iyo aad annaga diyaar ugu nahay insha allahu tacaala inaan gobolka Banaadir la shaqeyno, kala garab taagnaano, xog kastoo ay noo soo gudbiyaan u gurmanno. Guddoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir oo hadalka qaadatay ayaa sheegtay inay weli jiraan dad qaba baahiyaha gaarka ayaan haysan kuraastan. Bacdisalaan mudanad wasiir, sidaad u jeedid deeqdan waa deeqdii wasaaradda caafimaadka ee soo gaarsiisa gobolka Banaadir wajeeradii boqolka xabo ahaa oo loogu talagalay dadkii ku noolaa baahiyada gaarka qaba gobolka Banaadir. Sidaad u jeeday dadkii mudnaa deganaa degmooyinka gobolka Banaadir ayaan ku wareejinay annagana sidaa noogu wareejisay deeqdaas oo kaaga timid dalka Sacuudiya. Waxaan leenahay ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa u mahadcelisay dowladda Sacuudiga oo deeqdan soo gaarsiisay. Waxaan ku faraxsannahay kaalmo noo timid inaan idin soo gudbinay, wax weyn annaga ma samaynin, cabashaan idin gudbinay. Marwa waa ku faraxsannahay Marwa Basma inaad mar walba saan ugu taagan tahay bulshadaada oo aad kaalmadooda iyo habeen iyo maalin aad yacni waqtigaada iyo enerjigaada aad ku bixinaysa Ilaahay ajar kaa siinaya. Annaga wax waajibna saaran waaye, mar walba wixii naga badan waxaan u cabaadna un cabasho u dirnaa wadamada aan saaxiib ka nahay ee hay-adaha naga kaalmayn kara. Mucaawinadan saad sheegtay waxay nooga timid wadanka Sacuudiga. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin, sadaqa jaariya Ilaahay ha ugu dhigo. Ugu dambeyn dadka baahiyaha gaarka qaba oo ka faa'iidaystay deeqdan ayaa warbaahinta la hadlay waxayna u mahadceliyeen dowladda Sacuudiga iyo wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Anigoo ah Abshid Ibraahim Xasan, waad u mahadcelinaynaa walaalaheen oo baaskiilada na siiyey. Anoo gaariyaa la'aan ahaa jira inay na siiyeen gaariyaal oo aan ku socono, waa ku mahadsan. Gobolka Banaadir inuu alaabtii na siiyey baan u mahadcelinaynaa. Kabacdi baaskiiladii aan ku soconayno iyo waxyaalaha noocaas ah uu na siiyey. Safiic Ismaan Cabdulleh, warbaahinta SBC magaalada Muqdisho.